war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada somaliland oo nuqul ka midii usoo gaadhay xafiiska warqabadkii muqbahiye ee caalamiga badda TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biihi cabdi waxa uu hambalyo u dirayaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda burco ee gobolka togdheer jaamacaddaas oo ay dafcaddii sideedaad loo qabanayo munaasabaddii qalinjabinta ahayd hambalyadan ka bacdi waxaan ardayda iyo waalidiinta u caddaynaynaa haba yaraatee inaanay jirin madaxweynaha wax soo gaadhay oo martiqaad xafladda jaamacadda burca hambalyada ka bacdi waxaan ardayda iyo waalidiinta u caddaynaynaa haba yaraatee inaanay cid madaxweynaha soo gaadhsiisay martiqaadka xafladda qalinjabinta jaamacadda burco ee gobolka togdheer aanay jirin sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo filaysa inuu madaxweynuhu kala qaybgelayo munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi inaanu madaxweynaha lasoo gaadhsiinin martiqaadka qalinjabinta ardayda jaamacadda burco oo ay mas-uuliyadda martiqaadkaasi dusha ka saarnayd maamulka jaamacaddaasi martiqaadyada jaamacadaha dalka u fidiyaan madaxweynaha ee uu ka qaybgelaya munaasabadahooda ayaa waxaa lasoo wargeliyaa maalmo ka hor waxaana mas-uuliyiinta qaladkaasi dusha ka saaran yahay ay yihiin maamulka jaamacadda burco aan wax martiqaada aanu ka helin madaxweyne muuse biixi cabdi ay sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada somaliland ee ka qaybgalay xafladda qalinjabinta jaamacadda ardayda burco waxa uu safar gaara oo la xidha shaqadiisa ku marayay gobollada bari ee somaliland ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ardaydaasi qalinjabisay u rajaynayaa inay noqdaan kuwii dalkooda diintooda iyo dadkooda uu ku anfici lahaa cilmiga ay barteen war saxaafadeedkana uu ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada somaliland maxamuud warsame jaamac ayaa nuqul ka midi waxa uu soo gaadhay muqbahiyaha badda TV waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaa